Muddada shaqo wakar maalin waaxda koobaad ee Sinai ee degmada Boondheere ayaa laga dhagax dhigay dhismaha wada interlog ah taasi oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo shacabka ku nool degmada Boondheere waxana wadadani ay tahay mid isku xirta laba isgoys oo muhiim ah kuwaasi oo ay adeegsadaan shacabka Muqdisho iyo sidoo kale shacabka degmada Boondheere dhagax dhigga wadadan interlog ah ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boondheere gudoomiyaha ee degmada Boondheere iyo qaar ka mid ah maamulka degmada iyo sidoo kale ee maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir waxaana ugu horeeyeen halkaani qudbad ka jeediyay oo ka warbixiyay wadadan iyo sida ay muhiimka u tahay gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdullaahi Xasan Jahwin madan gudoomiye sharaf ee noo tahay in maanta shacabka reer Boondheere riyada ay ku taamayeen in wada ka mid loo dhagax dhigo maanta rajada u rumowday aad ka madcelinaa inaan oo dhagax dhigto wadadan waan wadadii koowaad aan hadal hordada kasoo kacnaa rabnaa degmooyinka dhigaan inaan wax la qabsano marka aad aad ka madcelinaa madan gudoomiye waa maasatin mudane gudoomiye hadii aan warbixinkaasi wadadan labada laamiya isku xirta waa wada muhiim ah dhirirkeedan waa 450 mitir oo dhirirkeeda ah dhexdeedan waa 30 mitir baahi weyn loo qabo oo bulshada ay soo gudbay ka mid tahay halkudhigii oo ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir dalkaaga $1 ku dhiso ayaan rabnaa shacabkan inaan ku hogaamino diyaar ay u yihiin abaabulkooday sameeyeen maxaa yeelay waxaa kaloo jirta oo la dhahay haddaad aragtay degmo horumartay hoggaankeeda suubanaa la dhahaa war gurdadii aan ka kacnay waxaan diyaar u nahay in wada walba Boondheere inaan dirlo ka dhigno quruxdeeda aan soo celino haddii uu ilaa raali ka noqdo iyadoo quruxdeeda taagan yahay waa idinkaaga mahadcelinayaa waxaan noo ballanaa Boondheere oo muuqaal qurux badan lah oo cagaaran oo wada interlog ah iyo iskaashi iyo wadajir waan mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa ka hadlay dhismaha wadadan isagoo sheegay in Boondheere ay tahay markii ugu horreysay ee ay bilaabaan dhismo wadooyin waxaanu kala dardaarmay inay sii laba jibaaraan horumarka dhismaha wadooyinka taasi oo si gaar ah kula dardaarmay midda maanta la dhisayo inay aad u ilaaliyaan wadadan oo maanta aan dhagax dhignay ee bilowga u ah mashruuca interloga ah in lagu fidiyo laguna ballaariyo dhammaan wadooyinka iyo waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Boondheere degmada Boondheere waxaa degan dad caan ah dad hantiilayaal ah ganacsi xoog leh waa ka jiraa laakiin nasiib darro waxa waaye in maanta aan fadhino inay noqoto lambar 1 wadadii ugu horreysay oo interlog ah waxaan rabnaa wixii soo dhacay waa soo dhaceen ha ku dhacaano qalad maamul ha ku dhacaano siyaabo kaleente ha ku dhacaano islaqaan xumo qorshe xumo laakiin waxaan rabnaa reer Boondheere inay hurdada ka kacaano annaguna ka gobol ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinka caawino gacan idinku siino sidii howlahaasi loo gaari lahaa 4 bil ka hor waxaan dhisnay wadooyin laami ah oo degmadan Boondheere ah oo aad arkaysaan daljirka iyo nawaaxigiisa bisha dhalinaysa Abaqdur December dabayaaqadeeda waddo dheer oo idin ka soo bixi doonto nasiib buundo ilaa E50 may gaarayso oo soo dhex marayso degmadan Boondheere yaa idin dhismeeda bilaaban doonaa oo waddo laami ah oo biimareenkeedii wadato laydkeedii wadato u dhammaystiran yihiin howlaheeda oo idil ayaa bilaaban doonta insha allahu tacaala horumarka gobolka wuu babar socdaa isxilqaanka bulshada laakiin dowrkiina waa maqan yahay waxaan rajaynayaa dowrkiina inuu soo noqdo garabkayga waxaa taagan rugcadaa dhagacadda oo ah oday Soomaaliyeed oday reer Boondheere ah soona xukumo wax badan una soo joogay waayo badan waxaan rajaynayaa maanta in oday dhagacadda uu hormuud u noqon doono degmadii uu 4 sano ka hor soo maamuli jiray inuu mar labaad majaraha u qabto si ka dhow degmooyin kale inta guud ahaan insha allahu tacaala intaa marka laga yimaado shirkadda shaqada qabanayso waxaan rabnaa in shaqadan lagu qabto cilmi in lagu qabtaan rabnaa injineeriyad wanaagsan in loo muujiyaan rabnaa
بيمرينك وددان إيادة إن لسحان ربنا نقشد أدو تلقشين وددان إيادة إن لسو قد بيو هدو أبي قدر إيادة يقول حسابتهم دوننا تدك حافظة هدو وفي عينيهين وادقينيهين سكستي هاتو بستو دو حوا إيشي واي مران مر ربنا إن لغو دارو شاقك كستو أولا قبانا يأني وحانك إيجينا دوك إن لغو دارين أدك دي لغو دارو وادباتو waxaa lagu dari kara waxa waye halkaan markii la saaro interloga in wadadan bii afaristan siyaas daraadid bii dhaca wadadan iyada ah waa in la saxaa oo la hagaajiya oo loo sameeyaa bii mareenkeedii aysan noqonin kaliya mid faa'iido doon ah wadada bulshada iska leh bulshada ayaa la xisaabtamayso qarash ku baxayo oo dhan bulshada ayaa keenayso أنا معمر حدين عرضه في سومالي كابل تي في دق مدى بون دي رأي مقالة دا مكشو سنة كو حاكا هارئين كير أفر بلود ماي بنك ليميتيد يو شركة دا مستر كالوريس كاشان آيا وحي إدين دافورين ولولوس عندونا مدى أفر بلود تاسو كبلاد من دونتا بيش ساقالات كونا إك بيش اللبية تونات إسانا دا لوضو كون أفر لاتا إنتا لغو قدو جيرو مدى داسي مع ميشين وحي هيلي دونان أوال مرينو كالدوبن سيدا كارر لعق لعان اه او انسين دون ارضي ده ايدتك كلو بي اي دي ده خيمة دميسي لعق علين اد هيلي دونتو مركا اد كدو كاميساتو اثيوبيان ايرلاين تركيش ايرلاين يوديمي علي بابا بوكين دوت كوم اديغو استعمالايا ماي باقا مستر كار